waxa maanta halkaan si rasmi ah looga dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo dhawaan laga hirgelin doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ku sugnaa maamulka degmada Maxaas, qurbajoog, aqoonyahanno, culimaawdiin iyo dhalinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas. Ugu horreyn qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan isla markaana ku sugnayd munaasabadda ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyay bilowga ama dhagax dhigga garoonka. Magacaygu waa Cumar Xuse Cadow, waxaan joognaa degmada Maxaas, gaar ahaan meel u jirta 7 kilomitir oo laga rabo in airport yacni mataqaana laga aasaaso, waana meesha ugu habboon markii dadka cuqaasha ah, dadka waxgaradka, mutacalimiinta, dhallinyarada, culimaaudiinka ay isindhaindhaayeen. Waa meesha keliya uguna qarash yar haddii wax laga qabanayo uguna habboon. Horena waxaa jirtay yacni mataqaanaa meel diyaaradu ku degaan waqtiyadii horeeto ama dowladdii siyaadmare iyo wixii kasii horreeyba. Marka insha allahu tacaala maanta waxaan ku dhannahay dhammaan yacni mataqaana dadkii deegaanka deganaay oo kala gedisan, haddii ahaalahayn ganacsatadii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, yacni mataqaana odayaashii. Marka waxaan rabnaa arintaas inaad yacni meel kastoo la joogo, hadday qurbaha tahay iyo dadka guda jooga, dadka qurbaha joogo ee iska kaashadaan, halkaas anagoo ka anba qaadayno. Hadda ka hor waxaan nimiday 1 sano ka hor, anagoo saano kale u dhindhaynayna waa markii labaad. Marka insha allah waxaan u haynaa lacag ilaa $8,000 ah insha allahu tacaala. Waxaan rabnaa hadday ku habboon tahay in baala la keeno ama ay ku habboon tahay inaan masaar iyo yacni la keeno, wixii ku habboon tahay aan ku sii bilowno. Haddii midakeeda ku leeyahay dadka deegaanka aan iska kaashadaan, hadday ahaale qofkii neefgeela keenayo, neefkii ariyo, qofkii keenayo, ninkii dukaan laho $1 ku bixinayo, yacni si looga badbaado qofka yacni meeshaan dhibaato ay soo gaarto jiran. Diyaaradda waxay u soconaysaa xamar iyo meeshaan waxay soo 45 daqiiqo ama 40 daqiiqo, laakiin baabuur qof emergency haddii meeshaa uga qaadid yacni mataa waqti dheer ayay qaadanaysaa, qofkiina waxa lagaa dhex ku sii dhinto. Marka arintaas si aan yacni mataqaana aan uga gungaarno ama guushaas u gaarno, waxaa loo baahan yahay in mataqaana adduunka hadda wuxuu isku bedelay hawadii safar hawada ah. Waa aragteen xamar gobollada oo dhan, meel walba diyaarad baa mataqaana loo raca. Marka hadalkayga waxaan ku soo goobayaa dadka walaalaha ah ee deegaankan u nasab sheegta meel kastay joogaan, u diyaar garooba airportkan. Qof walba wuxuu ku darsan karo inuu ku darsado. Ninkii hal mar noo dhiibaya $100,000 diyaar ayaan u nahay, waan u ducaynaynaa. Ninkii 50 kuna siinaayo, ninkii 1000 na siinaayo, ninkii 100 na siinaayo, ninkii $1 na siinaayo, ninkii neef ari na siinaayo, ninkii neef geela na siinaayo, ninkii neef lo'aan na siinaayo, wax walba qof kasto. Hawshu waxay ku fiican tahay in la wada qabto, qof keligiis wax qaban karaa uma jiraan. Intaasi kadib, qaar ka mid ah hodayaasha deegaanka ayaa dhankooda sheegay in ay qayb weyn ka qaadan doonaan dhismaha garoonkan diyaaradeed oo laga hirgelin doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. anigoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Maxaas, meeshaan baahi weyna ka jirta airport. Waxaa noo yimid rag akhyaar oo qurba jooga, waana baraarujiyeen inaan wax qabsanno. Halkaanaan isugu nimid, anaga waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dadkii degmada odayaasha, waxgaradka dhammaan waxaan diyaar u nahay, naf iyo maal inaan gelinno, xooggeenna iyo xoolaan inaan gelinno. Waxaan codsanaynaa marka inta ee ku nasab sheegata degmada Maxaas iyo agaarkeeda inay wax nagala qabtaan sidii wadaadkii horeba u sheegay. Intaas ayaan codsanaynaa. Baahi weyna ka jirta, airport loo baahan yahay, cid kasta oo ka qayb galaysana waa soo dhaweynaynaa. Airportkaas baahidiisa ayaan rabnaa. Aan maanta isaga nimaaday, asagaas ayaan cabasho ka nahay, annaguna inaan wax qabsanaan diyaar u nahay. Haddaana odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada degmada iyo maamulka iyo dhammaan waan soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Inta na maqleyso ku abtirsata degmada ama islaama oo indhaheena u jeediya, caqligeena maskaxdeena sidan u furna u jeeda, waxaan rabnaa inay meeshaas wixii awooddooda ay tahay nagala qayb qaataan. Ayagan waa soo dhaweynaynaa haddii na maqlaayaan iyo haddii ay noo jeedaanba. Waxaan ka mahadcelinaynaa ragga qurba joogta oo u mudan yahay Sheekh Cumar Xuseen Cabdow iyo ragga la midka ah. Waxaan uga mahadcelinaynaa faa'iiday noo keeneen oon hore ugu baahnayn, oo aad iyo aad baahi aan la soo koobi karin aan u qabnay, oo mahadcelin baad ka gaartaan leenahay. Mahadcelin ka bacdi waxaan soo jeedinaynaa maanta guul, haddaan reer Maxaaseed nahay, noo soo hoyatay waaye inaan airport
مانتا لماغا دغو امالغا هول غلو و غول سويتي انتي غوشاس كفر هايسا و هاكا كوب ترستا مكو نصب ترستا نصب كمركل لا يوب ترسينه و سلامال انتي كو نصب ترستا و هاو شيغينا و نو اوتنينا انكا سوغاتان سيدي هرب الله شيغي هاكا لو هالو يمد ان لغدا فرو ايربورت اي لاذا هدك مدام هاس een runtii degmada maxaas waxay aad ugu baahan tahay sidii la sheegayba airport ayay u baahan tahay een airportaduna way hormariyaan deegaanada dhinaca ganacsiga hormariyaan dhinaca caafimaadka hormariyaan dhinaca arrimaha bulshada ayay hormariyaan een sida la idii sheegayna safar hadii loo baahdo isbitaal waa leenahay alxamdulillaah hadii isbitaalka wax ka weyn ay soo baxaan وين gaari lagu qaado oo baladweyne la geeyo oo 4 saacadood 5 saacadood uu sii socdo oo qofkii dhibaateysnaa uu dhibaato sii gaaro sidoo kale ganacsiga qofka uu socda ay u safray waa inuu baladweyne tagaa kadib adana uu xaga ka yimaadaa een marka maxaas iyo agagaarkeeda waxa kaafinaya marka airport meeshan laga sameeyay walaalihii marka soo jeediyay oo hadda Sheikh Umar Hussein Cadow uu naga la joogo een waxaan leenahay jasaakum Allah khair sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada degmada oo iyagana goobta ka halay ayaa sheegay in qayb baahan leh ay ka qaadan doonaan xoog iyo maal wixii ay awoodaan ay ku garab taagan yihiin ka dhalinyar ahaan anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada maxaas waxaan raali ku nahay inaan garoonka aan anagu qaybtayna aan ka qaadano xoogayna aan ku bixino nafci aan ku bixino cid waliba oo ka shaqeynaysa aan garab galno la taabagelino ayaan diyaar u nahay kan dhalinyar ahaan damaan dadweynaha na daawanayo waxaan ka codsanayaa ku heyb ah degmada maxaas iyo inta kalaba damaan waxaan ka rajaynaynaa in naga qayb qaataan ayagana daafo garoonka dhisitaankiisa naga qayb qaataan ka rajaynaynaa gabagabadii maamulka degmada maxaas ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin isla markaana ay soo dhaweynayaan in garoon diyaarade laga dhagax dhigo degmada maxaas isla markaana ay baahi weyn u qabtay anagoo ah maamulka degmada maxaas een waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa howlwadeenada qodayaasha wax garadka ah iyo howlwadeenada elboorkan inay wax ka qabtaan diyaar u ah oo u soo diyaar garoobay een waxa jira baahiyo badan oo ay u baahan tahay degmada maxaas oo hadda nalo bilaabay wixii noo bilaabay ajri xasanad Allah ka siiyo een anagana waa ku soo dhaweynaynaa baahidaas oo ah baahi elboor een maxaas een waxa jiro een state-ka madaxweynaha intaba waa loo balan qaaday in elboor loo sameey doono een haddana waxa nooga soo hormaray oo noo bilaabi doono qurbajoog u dhalatay een deegaanka inta kale maamula oo madaxweynaha ugu sareeyo madaxweynaha state-ka ku xigo gudoomiyaha gobolka ku xigo madaxweynaha ku xigeenka uu ku xigo intabana waxaan ka codsanaynaa inay kaalin weyn ayagana ka qaataan een intaasi kaliya ma aha baahiya degmadu waa badan yihiin laakiin maanta mid aan soo nimid waa mid elaborka een dadkii ka oo ka qayb qaateena waa ku soo dhaweeyneena dadka hadda kidib ka qayb qaadan doonaan waxaan ku baraarujineyna qof waliba waxa uu ka geysan karo kraamkiisa inuu ka geysto ama baadiyaha joogo ama magaalaha joogo labadaba waajib ayaa ka saaran maxamed ibraahin axmed hiiraan weyn maxaas بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل أو سوكر ديسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيا كونتون دولار هادبا ما عميلكو شبا نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسو عطو تضباتن دقيقو إيا كونتون فرين قرالي كو شبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسو عطو بقول يأفرتن دقيقو إيا كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميلكو شبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسو عطو لبا بقول إيا سديتن دقيقو إيا بقول فرين قرالي كو شبا شن دولار أو هل سد dhex iyo 10 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo